الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي محمد سبحانه وتعالى وحن مانتا جعلهاي إنا إن إذي لو داقو شعب إليس ومال لان ملك ستوت شوقة بقى حالة دلك المريو وأوقتهين مانتا معيشة دلك نهار كماريسو وأوقتهين إنا قوت الضروري هالكماريو شعر البركة تاقن وأوقتين لايرك كورن تدي هلك مارس وأوقتين سوقي جبتي وإلى حد دتك كشق يسنت الميل أو حد كتان كوي كوي دارا كلها أنا ما أنت هيسن شعبي جنو ما أنت مانن لقود المرمو مو يستاهلو وعد ملحوينا مصبحي أنا كجو أنت هاي إن أنا كرسين كدقين سو دونا oo ku fadhiyo hadda waxaan idin sheegayaa shaqada ee arshay Soomaalna waana way garanaysan Faisal Waraabe maanta xilku idigu saaran yahay Muuse dantiisu wataa dan qaran ma wato dan umadeed ma wato kursiga la macaanaaday waxaanu dalku u taagan yahay khatar ku jira inuu saacaddii 94kii uu ahaa isagoo xubno oo waaweyn dalkaas dagaalka sokeeyay sameeyay inuu maanta dalka gaarsiiyo ayuu diyaariyay. Ma waxay weydiinayaan ma qof baa iyo ummad iyo qarankeeba weyn? Waxay la tahay dadka macaash dariga leh, lacagta badan gashaday, maanta aan codkoodii la maqleyn dhibaatada wada Muuse. aan maanta ka hadlayn maalin kala garan doonta haddaydu maanta ka hortay weydan balaayo waa laga hortagaa waxaan leeyahay dalka Soomaaliland wax garadka culimadiinka salaadiinta war Muuse waa u qalday qabta dalka khatar buu gelayaa wuxuu soo afjaray demoralization-ki uu soo afjaray doorashooyinkii one man vote 2022 aynu ku dhaqaanay uu soo afjaray sharci aan oolin oo aan samaysnayn ayuu yeeyay waan hirgelinayaa sharci dowla urra toos loo doortaa dalkeena ma sharciisi ma yaalo ninkaa maxkamadda oo hadda noqday karaan isaga u jooga ayaa ku soo tuuray kelmaddaas hadday taasi jirto waa in baarlamaanku kaga maalan tagaa inay suurtagal tahay oo sharciga la sameeyo sharcida hore ee la beddela markaasuu sharci noqonayaa laakiin guddoomiye maxkamadood oon eegin sharciga oo eega uun madaxweyne wuxuu rabo wax lagu dhaqi karan maaha ugu dambeyn wuxuu baabiyey commissionkii shaleyta u dambeysay sidaa awgeed waxaan leenahay madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne waa kursiga bannaysa si dalka loo doorto madaxweyne dadku ku kalsoon yahay asxaabtu kalsoon yahay oo doorasho gaarsiiya taasna waxay ku imaanaysaa habkii ahaa boorame lagu sameeyey boorame tuuba ku imaanaysaa maadaama aad soo gowracday aad gowracday demoralization-kii habka inoo furin waa kaas waxaan leenahay madaxweyne dalkan 50 sano wada waa la arkay capacity-deedii iyo malahid awooddeedii malahid waa shacab reer Soomaali ah لا نحرزته على خليفة وانا تجربت على خليفة واربعة واربعة وارنيك وحبا يسكاها كارن ما يدرك ما وضي كرة دي اولا نجري وحبا ما وضي كرة موسى دالك يانو ما انت مدح ليسكو كين قرينين وحبا يا هالكي 92 وعريامي قوله نحا اي اسنم ابراهيم يا قدوم يا كاها اي كور مكي قادوا اين ما انت نوحو بابيني xukuumadii duqnaasay sheegay asxaabti wax la qaata maaha adigana waa idin baabiyana waa joogaya haddaba waan weyno waan wada baabaynahay shirbeelad baynu qabsanaynahay badbaado qarane shacab u diyaar garow maleena subxaan suurtagal ahayn ku suurtagalimaysa tani ku helimaysa kursi ku helimaysa ka joogba ku leenahay kuwa sacabka u garaacaya ee reer ahaan ugu garaacaya
ee shaqaal ahaan uu qaraacaya oo masayir uu dhiibo uu qaraacay waxa leeyahay maalin kala garan doonta hadda qofka qaldan joojin weeydan maalin kala garan doonta dadkan masaakiinta ee 30 sano aan biyo la siinin oo tacliin la siinin oo waxbarasho la siinin oo leer la tiisan daruur la siinin war muuso ka daaba leenahay war ka daaba leen muranka iyo buuxad ku haysta war barakeyn baan ku leenahay war ka joog baan ku leenahay war shacab iyo ka cabaan leenahay war dhalinyartay ka cabaan leenahay war iska qabta muuse dantiisu wataa shaydaan ba la faqay ee ka joog jaban leenahay ka joog leenahay waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland nabadiin xajista mudaharaadku wuxuu marayaa final stage uu marayaa uu marayaa hadda qabaqaabadiisu waa soo dhamaanaysa insha allahu tacaala mid nabadgelyo aan qabanayna waxa boorarkiina waxa loo yiri down resign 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 waa leenahay ka tago muuse ha ka baxo ha baneeyo kursiga ayaa wey slogan wey dictator ma rabno ha baxo baan leenahay taas ayaa noo ballana shacabka reer Soomaaliland الله إله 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 بدباد سومال لا غير سومال حسوسينيا قال واحد تلا هيستوري بيتي تي سيلف تعرف دي بس نقطة إله سبحانه وتعالى كما دكو أفر يستغاشنك موسى وشم بقول عيد المكان اللي سميه عايزة وإن فلان تكلا صهر وموسى تقال هريد أيه صابو كديجاي دان يرتي جوكتي إير بورك محمد حج راعي له ونحرسته وهو هذا اللي وضه أيه ويركو هذا maanta waxa uu eegtay ilaahay kama dhigay inuu doorashooyinka xeerka aan jirin doorto maxaysay urratoosa inuu maantana sabab ka dhiganayo ayaa ka yaabay inuu maantana tii oo kale uu qas inuu galiya urratoosa oo sharci ahayn oo dadka ciye ka kacay bibitoyn ayuu ka ilaahay wax ka baraya inaanu 49kii inuu celin laakiin ku waa ninkii habkiisa waa habkii dhaqankiisu waa dhaqankii wax uu kordhay ma jiro uu ka bartay inta uu jiray iyo wixiina soo maray marka ilaahay naga ma dhigee tii baan ka baqayaa maanta inaan geliyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh